ماي اللي اسمه جوجل ماي ماي ولا شكل انا بجد انا اقول اسك حرابس والله قفكو اركا شكلها انا سيريس طاي انا حنوصل انا قول شكلها انا انا مقدش انا كسوا حيرنا يا ايه شكلها انا قال هان شرني سنو بدين يا نذينكو يا شكلها انا قال هان شرني ibiko ay la soo Soomaaliya leh aan jirnay hadda waa in aan ka ceeyo Soomaali isma saarna Soomaaliyo aya DJ Hassan iyo أنا Somali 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 طبعاً كان بلونه إنه وهو يمات من حاجة إنه صارنا دولة إثيوبيا وحي جرمت وتكتي دلك إسرائيل. أيه. وحي عالم كمحوق تصدق قرصودي ده أش شيء جيّان وحلا شيء جيّ إسرائيل إن إثيوبيا كذا البطي وهبك سنتا إن كسوق هذا نيسو. مركز إسرائيل. لما لهين مركز ورسيدن فضد بيكو أخبار دون إثيوبيا إنه وغلطين وهبك سنتا أسيسو. مركز hubkan sunta ay ku soo wajahan Ethiopia hada soo qaadanayso waana mamnuuc ya lama isticmaalo hubkan kimikada mamnuuc weeye ku soo Israa'il laakiin waxay ogolaatay inay siiso marka Ethiopia ma waxay u balan tahay inay kula dagaalami doonto jabhadaha fanooga mise Ethiopia dagaalkan ay hada danta ugu jirto inay ma taqaana fuliso ay waliba qasab ku tahay Ethiopia inay dagaal qaato waayo dalkeedii ba burburaya 1977 Ethiopia burburayso oo dhaxdeedii iskala nacday baa nasiib waxay u yeesheen dowlad Soomaaliya ku soo duushay dagaal dagaalkaasna way ku midoobeen oo Ethiopia ku dhismatay ma garatay exactly Ethiopia markasta burburayso waa qasab inay Soomaaliya xagga dagaal ay galaan marka dagaalka Ethiopia way ku qasbatay inay sameeyso ma waxay u isticmaali doonta Soomaaliya Soomaaliya se maxay ka diyaarsatay oo kortaga suntaas hadii la hadlay ma taqaan Ethiopia soo qaadato ha horta Soomaaliya oo wadanka kala qubanad arkay sid badeey oo maanta intay Puntland labadii gaari loo geeyay yiraahdeen waa barado labadii gaari ee kale ku aasnaana har mar dhow loo geeyni doono ee qorsona Outer State loo geeyni doono maran fogeyn soo Soomaaliya labadii gaari hubka loo sii barado baydeen ah wasiirka warfaafinta waa loo barado yiri oo barado soo gashay Soomaaliya haa kuu abuud waaqana warkoodi way soo gaareen oo yagana ma ilaalinayaan maxay tahay oo lagu galbinayo ciidamada madada iyo balaayada amalada la doosay barnaamada barnaamada ma tahay maray malaha waa barnaamada special ama fancy barnaamada special waa balla waruti waa barnaamada waa macquul inay waa bambooyin ba laga yabeen hayaan waxaan waa luqada diplomatic ba lagu hadlaa lama dhahay bambooyin baan dalbanay amal bambay hayda laga yabeen bambooyinka gacanta oo barnaamada weeg haa Soomaaliya wax ka hortaga ma haysto tayadu ilaan baa umaqan way sar beebeen do in la fahmo way waa bambooyin ba macquul way noqon kartaa ya ma wax kasto ma laakin barado ciidan ilaalinayo another level baradooyinkan ciidan kaliya booliska badbaadinayaan baan ka yaabanahay ciidan kaliya booliska baradooyinka badbaadinayaan hubku ku qasaarayo waa tan fahmo weynay laakin waa diplomacy ma fahmeyno ku socdo marka la awday waxa may ogeyndeen liibolis malaha inay baradhe yihiin de waa ku khasaare mayuna ana dowlad deegaanka siiyay bay hubka Puntland Puntland mayada awooday ku leeyshay salaam ma siinina ayaga isku difaaci la inagada qormada hadda jacsan meel ku saari lahaydeen aniga ku difaaci yaas ka difaaciya ayo qormada xunta kugu kibirtay de dul kula sheeganeysa qormada aan dulkeygi la sheegato لا يبي له كل شيء.
لكن وراك دلي عدين هبكان واحد وصوغ على تان كون شيء هبكان ايه سوماليا وحي مجال العالم كجريسي اي داد كايدين اوش يكتا انه هبلا سود دكتا هبكا دينا والا قد بالتقسر دانا دي توبية وحي صوحة قريتيين سوماليا اللي بك جارية ايو حال يار او متقانا باش نير محايا هيد جاري جعنكا لون تدير كليا هنا مصر اي سيسي لبادا كليا وكو جيرو لكن هبكان كلا ايدا مدى مصر ايلي يهين سود دك دونا ديسمبر وهبكو ديسكا صوهر مدي وفريسيمو دسي ديار سنة يا اسكرتونو بيكا دم بيان مغارتي لكن سوماليا حالي يار لوك جاري او جيرو او ديغا iya ma hay bashere gaari gacan ka weega tayrada leh ila riixo dhunta dheer exactly askariya wax deeq ma saraysiisay markabkiina naaba saddex laashay ba ku jiray Soomaali markab waxa tiri waxa noo soo dagay markab huba noo soo dagay taagan yiin markab huba hubka markab masar ba yeelatay iskale ka socda markab horta horta masar uu keydi ka sidii Ethiopia waxay aaday falal waxay aaday meeshii yareed ee Israa'il إسرائيل أيضاً وحي كسو قاتوب كي كيمي كذا هيد حالة عنو ورابا مرك كشاكاية أيضاً نقد داية حمانتي يوحن ها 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 أوكي أوكي ورا لا عوى ديبة فكرك عامس إتوبي وقتو كي كان صومالي وما صوضطو ني كان ما أنت أساقير قيل كوشرا أساق اسكو الدفاعية مرك أساساً ليا وحووطا جم هذا هينو سقا دفاعه وما سنتي ارتفانو ابي احمد ضد معينو هدا صوالا كابتو غندر يا كبابي جدين تو غوتا وصوالا كابانا ها وحوى لوسي تدارينا يا ينن تي تيغريدا كدا اوكا لجنو سير كي تيغريدا كدا اوكا لنا دعم بولي هاي وضد كم ويسلي توبيان يجا سكاي يقانو مركا ان وحان كوسونا غورينا توبي جاني صوماليا ها ارتا وان ارغنا واتن ان توبي انا انا وحبنا جميل عدل بي توبي لدل جران كرتو waa soo dhaweeyneena Israa'il noqotaya Mareykan noqotaya Canada noqotaya waxba naga ma gelin hada sida la sheegayo waa tan keensatay Ethiopia een u keeda kiid cusla oo sunta ah ee rabti inay ku duqeyso een Soomaaliya iyadoo Soomaaliyana soo galay laba gaari oo barada iyo gaari ka aan suuno sheegay Ethiopian gang horta Soomaaliya diyaar ma u tahay dagaalkan inay ka hortagto waa maya sababtoo ah dhaxdeeda kala qobnaan jiro قبل بعد يعني ده إن مجال مجاله مجال محله معمول مجال معمول مجاله يعني ده إن ما تهاجر سنة سيد جبلان دولة ده حكومة حرنو KGS إذا ور كده ده يعني أقصين يبقى شامب درامال لقده فتى كنت لان إذا ولي جد ده حكى عرس ند لما جرنين وقت بس ده إنت نر هاد قناع سن وهوية لان إنت نر وقلة ده هوية هالده وقل مذوق أكباب بغير أمباقا نعسن إيجا نمقا نعسن الله هنا مدامونين النادير كيدو حلقا هايو أمباقا نعسنهين مركا إيجا صومالي محالو قدبون مانتا صومالي مانتا محالو قدبون إنا يهوب كردكتو سوى دا فردستان إيجا يو إتوبيا أو إنا سوى دا فردستان دان إنا عذير مانتا وإنا جيفتا قدوم بامدا حالو سوير كعني hanna dilina yaani day hanu ku keenina anaga naga daaya laakiin inuu meelahan soo fadhiisto oo dhaho fiqi mar uu dhaho faanan anigu hubsiini war haduu faano hubsiin karo muu isku xoray al shabab isaga eedadii ama adeerkii baa laba talaabo isku dabaridi karin oo al shabab lagu hagoynayaan haduu isaga uu hubsiin karo faano muu iska kiciyo atmistan iyo chapter 7 kan iyo waxan xeerarkan kale gagadisan muu xalana kiciyo marka horta wadankan ka falanqeyn doonayna wadan sidaaya waa wadan failed ah madaxweynahoodu magnuun yahay ila waxa qudbada ka dhigine wariya waa qudbad i dhageysooya hadda walaa cagow adiga laftirkaagu hawadi baad ka baxday laagow waxa la falanqeynayo waxa way waa khilaafaadka u dhaxaya geeska Afrika Ethiopia iyo Soomaaliya ma ahayn Soomaali baynu falanqeynayna kaliya dhaxdeeda Soomaaliya iyadoo koombo ku jirto kambalaysan iyo wasaxdeeda iyo qashinkeeda iyadoo soo socota markan oo kale duuduub hays raacan we don't care about anaga iyo fanoodeen iyo anaga iyo dhamaan Ethiopiankeena iyo gaajadeenoo duuduban waa inuu wada soconaa ma garatay marka falanqadu waxa u dhaxaysa labadan dal ee diriska ee xuduudda wadaaga khilaaf kan soo food saaray inaanu falanqayno labaduba waxay dooranayaan midba
midii markuu ma qana dal kale ka xidhay mid ka kale dalka kale ku xiranaya runta dii laga hadlo Ethiopia intee heshiis ay gashay tala ma lahan ta Soomaaliya la arkay Soomaa Morocco ay tagtay Ethiopia saa jazeera ay maash ma Algeria Algeria ka xiratay waa tagtay Israa'il bay aaday waa tagtay wa iyada oo turkiga uu ardayso inta sidii xashan sheekho kale diyaaraday way saarantahay lama arkay laakiin lama dareemo waayo lama bunbuuniyo lagama sheekeyo lama soo hadal qaado heshiisyada ay galayso Ethiopia lama lagama sheekeyo ma garatay laakiin ayadii baa ka heshiisiye badan ma walaanba runta markii laga hadlo Xasan Sheekh isagu dhusidiisa diyaaradii moojin mulo dhashay garan maayo hore baa laga arkay meeshu taagan yahay waayo isagu wixii si mooji garan maayo ma tiim dhan oo di falanqeeyo ku yiri uu soo dirsaday baa jira lacag siiyay markaan magwadan hebel baan tagayaa falanqeeyo yiri kuwaasa khashifaya laakiin Ethiopia iyo sida Soomaaliya ay heshiisyada u galayso laftirkeedu way garaysaa oo waayo iyadu maanta bay awood ay ku xisaabtami kartay dhigi karto dagaal baa ku gali karaa ama waa dagaal baan gali karaa dagaal waa ka go'anta Ethiopia maanta waa Ethiopia waxa dagaal kugu qasban tahay minnimadeeda ayaa ku jirta inay midowdo waana sababta keentay dal madax bannaan inay damacdo iyadoo og inay sharciga caalamka qabaa baartay uu qaban